wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka soomaaliya waxay halkan ku soo bandhigaysaa saamaynta dhaqaale bulsho ee caabuqa faafa COVID-19 ku yeesha soomaaliya, gaar ahaan xiriirka shaqada. anigoo tix raacaya tilmaamaha ay soo jeediyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane maxamed cabdulaahi farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xasan cali khayre, iyagoo si hogaamin toosan leh dalka ugu hagay la tacaalida caabuqa faafa ee COVID-19 iyo sidoo kale tilmaamaha toosan ee ku saabsan sida looga hortegayo caabuqa ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, ayaan waxaan doonayaa inaan mar kale ku celiyo in caabuqa aada khatar u yahay, ayna tahay inaad aada uga digtoonaadaan dhammaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha guud ahaan Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan anoo tix raacaya warqad iyo ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada bishii Maarso 19-keedii 2020-kii, taasoo ahayd xakamayn shaqaalaha, in maanta ay bishu tahay 30, in warqaddii dib loo cusboonaysiiyey oo ilaa iyo abriil 19-keedii 2020-ku ay dhaqan gelayso. warqaddaa sida ala socotiin waxay qoseysaa shaqaalaha aan laga maarmin, shaqaalaha aan laga maarmin sida shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka, shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka degdega, iyo shaqaalaha xafiisyada lagama horaan u ahayn, kuwaas kuma jiraan. shaqaalaha kale waxaanu ka codsanaynaa in ay ku sii shaqeeyaan guryahooda oo ay guryahooda joogaan. waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed aan mar labaad anoo uga digaynaa khatarta caabuqa COVID-19 ku leeyahay in ay raacaan tilmaamaha ay bixisay wasaaradda caafimaadka. waxaa muhiim ah in dadku ay kala fogaadaan, waxaa muhiim ah in gacmaha la dhaqdo, waxaa muhiim ah in nadaafadda la ilaaliyo, waxaa muhiim ah in shirarka iyo kulamada aan muhiimka ahayn in laga digtoonaado. waxaa mar labaad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ku celinaysaa saameynta uu ku yeelanayo shaqada iyo loo shaqeeya COVID-19 in aan qodobadan lixda qodoba ay muhiim tahay inaan xusuusino. kow, shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii wadanayaan shaqadooda sidii ay tahay. lambar labo, loo shaqeeyaasha gaarka ah waxa ay ku dadaalayaan haynta shaqaalaha bil kasta mushaar ku qaata si loo dhiirrigeliyo isku xirnaanta iyo walaaltinimada, isla markaana waa inuusan keenin caabuqa burburinta xiriirka shaqada. lambar saddex, la macaamilka shaqaalaha kumeelgaarka iyo dib u eegid ayaa lagu samayn karaa iyadoo qaar ka mid ah loo sheegi karo in ay guryahooda joogaan. lambar afar, haddii shaqo ka ceyrin ay noqoto laga maarmaan, shaqaalaha ka tirsan urur shaqaale iyo qaybaha ay quseyso waa inay isla eegaan qodobada xiriirka shaqada ee dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. lambar shan, loo shaqeeyaashu waa inuu siiyaa shaqaalaha tababaro si looga hortago caabuqa COVID-19, qalab ka difaacaya faafidda iyo daaweyn shaqaalaha caabuqa helo, taas oo qayb ka ah waajibka daryeelidda isla markaana waafaqsan tallaabooyinka badqabka caafimaad goobta shaqo occupational safety health. dhammaan shaqaalaha ajaanibta ah ee ka soo laabanaya waddamada aadka u saameeyey caabuqa waa in ay u hoggaansamaan tilmaamaha ay dejisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, sida kartiil qasab ah in muddo 4 maalmood ah. waxaan kaloo doonayaa inaan xusuusino oo muhiim ay tahay in ka hortaga COVID-19 ay tahay daryeel waajibaad oo saara dhammaan. waxaan rabaa inaan xasuusiyo loo shaqeeya oo employer-ka ah in ay saaran tahay duty of care oo ah waajibaad, daryeel waajibaad inuu saaran yahay. waxaan soo gudaananayaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha iyo wasaaraha xukuumadda Soomaaliya sida hagidda iyo wacyigelinta wanaagsan leh ay ummadda ula wadaageen ka hortagidda caabuqa, taasoo wax badan ka taraysa haynta shaqaalaha iyo wadidda wax soo saarka shaqo. haddii ilaahaydmu si wadajir ah ayaan cudurkan ugu guulaysanaynaa, waxaana muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ee tilmaamaha ay bixinayso wasaaradda caafimaadka loo hoggaansamo. waxaan mar labaad ku celinaynaa loo shaqeeya iyo shaqaalaha
inay si wadajir ah u shaqeeyaan, in xuquuqda shaqaalaha la ilaaliyo, in xilligan adiga lagu jiro kulligeen looga baahan yahay inaan isgarab siino, isgarab istaagno. Xilligan waxa xilligii la isgarab istaagi jiray si wadajir ah aan cudurkan ugu wada guuleysanaynaa.